dhismahan aqal Soomaaliga ah ee ka kooban geedo iyo baco la isku keenay waxay warshad farsamada gacanta ah u tahay Baba Suufi Abu Maay iyo kooxdiisa oo soo saara alaab ay qayb ka tahay maacuunta sida caadiga ah looga isticmaalo guryaha biro iyo waxyaabo kale oo la isku keenay ayay dhalaaliyaan kooxdan kadib waxa ay ka soo saaraan agab kala duwan iyagoo isticmaalaya farsamo ajiib ah lagu dhajina dhegtaas waxa way markii oo dabka ku shubeysid oo marka adi koronto ay tahay waa ku furaysaa wax kasto farsamadiisa aad dhiman wax kasto farsamadiisa aad dhiman waa aragti ba kuwi kalena waa kasto kuwa baskuutkana waa la suubina kuwi baskuutka la suubinayo alaabti baskuutka oo makiinada lagu xira makiinada oo hilibka shiideyso waa lagu xira baskuutaasoo baha isna waa jira haddii inta ma yaalo laakiin dir door sheega waa kan kuwan ayankiisa waxaa waaye hal hal doosha soo baha hal doosha oo kumeed waaye kan atakii kale ee kii maroonka camal ay tahay isna oo jilic jilicda waa la sameyna kii kale weynka kan oo jeeda adiga adiga waa ujeeda kan waxaa waaye door sheega weyn iskii camal qaadana hal mar lagu shuba Baba Suufi oo halkan injineer ka ah waa 70 jir waxa uu ii sheegay inay farsamadan tahay dhaxal awowgii farsamadii hore oo zamaane ah oo la soo bijiri oo awoogeyna iyo aabaheena aan ku gaarnay farsamadan waay laakiin haddii waqtigan la joogo farsamadii hore waxaas ahaay tooreya la soo bijiri warana la soo bijiri ableya la soo bijiri yaambo iyo misaara la soo bijiri beera lagu fala wax kasto goobtani farsamada gacanta ah waxay furan tahay ilaa iyo xilli qarni ah sida uu ii sheegay Baba Suufi wuxuu ka soo dhaxlay awowihiis laakiin awowihiis ma uusan arkin aabihiis ayuu ku soo gaaray tan waa birta muufada lagu sameeyo amaba muufada loo yaqaano muufa baraw waxaana lagu sameeyaa ku dhawaad sida uu ii sheegay 6 saacadood ama ilaa iyo 7 saacadood farsamadan waxaa sidoo kale loo yaqaanaa tumaal magaalooyinka kale ee dalka ayaa intooda badan laga isticmaalaa laakiin marka la joogo Baraawe waxaa aad looga soo saaraa maacuunta loo isticmaalo cuntooyinka dhaqanka ee ay gaarka u leeyihiin dadjooga Barwaaniga sida muufa Baraawe, caana Baraawe iyo waxyaabo kale dadka magaalada joogan waxaa loo sameeynaa bir muufo, bir rooti iyo bir kawaabo oo bashmash ah kii bur lagu duwaayo wax kasto loo soo bina khaadadii oo turta lagu dejinayo khaadadii shabaqa oo sambuusa iyo baji lagu bixinayo kasta waa la sameeynaa Cismaan Aweys Baxar Telefishinka Universal magaalada Baraawe